إن أنا ولا يطلع كعد كان دونه تحسنا وعركتي ذي ذي عركتي دتك دتك عقلك وصاحبك إلما ذي ريالو مقال كان ما أنت دارو نمكو شير قري سومالي نمكو شير قري إسلام نمكو شير قري حارتي نمكو شير قري قبل الله نمكو شير قري غير عبدوا قو مقال كاسين كايدين كنت لقي ميل فجارسية شاب شاب السلام الله عليكم أمد الصومالية سودو وذا ميل كسادة فاها دي يدك شوكتان وردك ديگان كلاو داك يا يبن فلان عدوكونا سي شير غري اللي غري دبعان اونا هيلي دادكا كوداقان ديگ مدى عابد واق اما ديگان دا اي ديگان بيلوين تسادم ريحان ودولو دي صومالية ايا ساكا ديگال افري جيا وحي كوقا دي عابد واق يدا او اوغا قول لي ان حبكي دوان لغو بيلي لقي سي ديگان کا عابد واق حبكي شرعي دردا ها دولو دا سوماليا اي كسو قلي سي دبعان ديگان دا حدود بينات کا دولو دا يتوبيا مركي دادكي شعب کا ها ديگان کا عابد واق اي بيلي لقي ستين حبكي لغونا كلتغي اي دولو دي سوماليا ساكا وحا اي قادي يغو بيلما دي ملتاريغا نسا هرمعاد وران غرغر شنتا ايدان ايا ويرغي دقال كنا حدا واسع دا او مربا مركا كسي دن بيسا دقال كو وسي كلو لانا يا عابد واق دادو حادقن اسي رحاني دادهان بيلاه دارود اما عردكي بيش دارود دولدي سوماليا يدو شاد قبيل ولاتا يدو شاد حوية نما وطا ايا حدا ويرغي دمدي عابد واق يدو دبعا ايدا مدي ملتاريغا وران harimaad gorgor iyo nisa ayaa weeraray dabcan dagaalka faafahin laga mahelay laakiin faafahin soo baxaya ayaa sheegaya in dabka laysa saaray hawshuna marba marka ka sii dambeysa dagaalku ka sii kululaanayo dawladda Soomaaliya caawaaqib xumada halka ka dhalata iyada ayaa dhabar ka saaran dooda xasan sheekh maxamuud ayaana masuul ka noqon doona dadka masaakiinta ah ee saaka la weeraray ee dawladda Soomaaliya iyadoo shaad qabiil walata ay weerartay ta ku dhacda waa la arki doonaa oo baahshu waxay noqon doontaa in loo noqdo 91 oo dabcan 91 markaan ku leeyahay in Soomaaliya ay qabiil isku dili doonto oo waliba lagu kala calaf qaadi doono dagaal baan ayaa socda dagaalkaas hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya dabcan waxa la sheegaya dhanka konfureed in ciidamadii nisa horta laga dultalaabsaday nimankii gacanta fududaaye mareexan ee waga racay ka dultalaabsadeen halka konfurtana mareexankii kala amreer siyaadkii ay militarigii ka dultalaabsadeen dagaalku marba marka ka sii dambeysa wuu sii kululaanaya dawladda Soomaaliyana khalad ayay gashay khaladkan horta ayaa amarka bixiyay amarka waxaa bixiyay lagu weeraray caabud waq xasan baabixiyay sanbalooshuna amarka soo siiyay taliyaha ciidamada dhaay hal la weeraro hal la baabiyo haddii maanta caabud waq dadka masaakiinta hal la baabiyo ogsoosanow adigana berri inaan lagu daahayn waxaan la hadlayaa kuwa daarood ee muqdisho fadhiya ee xasan leefleef iyo xasan quruxow xaqii ka dhunkada xasan quruxow kuwaas aan la hadlayaa tusaale ahaan hadii maanta caabud waa dadkaas masaakiinta halka dawladdu ay ku weerarto ay ku xasuuqdo adigana berri baa lagu xasuuqaya adigana berri baa lagu dili doona adigana saadan baa lagu dili doona because nin walaalkaa dilay adigana waa ku dilaya dagaalku marba marka si dambeysa wuu sii kululaanaya mareexaana niman shar yar kuma ogeyn niman wax iska dhiciya niman libaaxya ah niman codkooda aan la dafiri karin weeye iyagoo hub helayna ka waran iyagoo hubkii aad ogeyd helay iyagoo hubkii aad ogeyd qaniimaystay iyagoo aad ogtahay hubkay heleen maxay dawladdu qaadi kartaa ciidamadan masaakiinta ah ee harimcad iyo gorgor iyo waran iyo nisa iyo militarigana waa la soo lugooyay lugooyaa ku dhacday ciidanka halka ku dhimanaya maanta xasan baa mas-uulka xamsa mas-uulka gudoomiye aadan digsi baa mas-uulka baarlamaankan xaaraanta ee magaalada muqdisho fadhiya mas-uulka ah ciidamada faraha badan ee maanta caabud waqtisheeda lagu leenayo oo nimanka gacanta fudud ee mareexaan ay madaxa ka tooganayaan yaa mas-uuliyadooda qaaday xasan baa qaadaya xasanow waxaad noqotay awrka reeryadiisa cunay waxaad noqotay mujrim waxaad noqotay nin qabiil waxaad noqotay nin doonaya inuu daaro tirtiro waxaad noqotay nin qabiilka uu qaranka kala weyn yahay ninkii ku doortay labadii nin ee ku doortay waa axmed maxamed islaan axmed mudoobe iyo siciidanina fartay maanta arrexda ka qaniinaya maanta way ciil baa haya dabcan ciil ku haya ciil inay ku dhintaan baana wacan because iyagaa ku soo saaray maadaama iyagu ku soo saareen ana wax naga galay male mareexaan baa nimanka la dhahaa mareexaan oo hub helayna wali iyo bille iyo tolle inaadan ka adkaanaynin wallaahi billaahi tolle summa wallaahi ciidamada hadda maanta la leeyahay halkaasay ku naf baxayaan ee military ha noqdaan nisa ha noqdaan haramcad ha noqdaan gorgor ha noqdaan iyo waran dhammaantood ciidamo dhalinyaraa weeyo beelaha weeyo kasoo jeeda hawiye maanta dagaal wuxuu ku yahay hawiye oo dhan maanta dagaal wuxuu ku yahay
عبد واق هويو دن وحيس كسوك حيستين يغو شار دولداد وطا إني عبد واق بابيان هويو دن دم عودو حاوية إن عبد واق دوك لالاسيما إن مريحان للاي مريحانا داد لا ترتيلي كرماها واداد إلهي عدود يعيدن إيو دارو دوينة كرد الشي واداد إسوبا واداد دقالامي كرا واداد وح بدلي كرا وحنا ديدي كرا دولد دي سوماليا ما وحي نقطي دولد شفتا دولد dadkii ay masuulka ka ahayd doonaysa inay burburiso dawladda Soomaaliya waxay noqotay dawlad shufta ah dawlad ummadii baabiinaysa dawlad doonaysa hub loo waday kooxaha argagixisada in ay iyadu dib u qaadato yaal shabaabka iibiso bal ilmaada riyalo waxaad leegtaan dawladda Soomaaliya ma dawlad Soomaaliyeed baa mise waa dawlad qabiil dawladdi iyadu shaar qabiil xiran bay caabud waq weerartay waa maxay sababta u weerareyso habar gidir iyo dir wada socda هوية يدر ورا سعداء بعابد واقو قمامية صوب تيقو قماميان يقو شار دولدين حيران يقو دون إن أمد أي سحف سوغدو لكن هكرامي سيقين هبار اللي يقو كريوا هاوشو نم ولو بوحاد أي سودا مريحان وحان كوغا نمن وحان كوغا حيني هنتا لاليين نمن كيو حيني ووينا يهوب هلينا واللي يبلي يطلي وحي روان بي سمينا يان ورارفع فاسانو هادا صوبحيو اللي شيغيو waxaa la sheegayaa in boqol ciidamada military ka mid ah lagu leefay nisana leeyay konton baa laga dilay waran sida oo kale arimacad sida oo kale gorgor sida oo kale ciidamada dawladdi baqtigooda dulay darafyada magaalada caabud waaqbay yaalaan iyagoo halkaas ku dulaysan dib ayayna u guranayaan iyagoo oo la yaaban hubka iyo saanada beesha mareexan ay heshay boqol sano xataa waa ku dagaalami karaan warheedhe dawladda Soomaaliya ma waxay noqotay dawlad dadkeeda naceb dawlad doonaysa shacabkeeda inay layso dawlad doonaysa inay ummadeeda xasuuqdo dawlad doonaysa dadkeeda inay barakeeyso waa maxay sababtay caabud waa ku weerartay ilaa xasan ma madaxweyne wuxuu u yahay fiila wardiiglay mise Soomaaliyo dhan xasan kitaab jaamac umar wuxuu dhahay raaskan booni ilaa raaskan casayr masuul baan ka ahay laakiin hadda waxay u eegtahay inuu dhahay anigu fiila wardiiglay iyo hawiye uun baan madaxweyne u ahay ee Soomaalida kale madaxweyne uma yahay dawladda Soomaaliya waxay noqotay dawlad iyadu iscunta dawladda Soomaaliya waxay noqotay dawlad qabiil ku dhisan kuwa daarood ee Muqdisho fadhiye leef leef iyo Xasan waxaan leeyahay iska leef leef kulli waa adduunya tan iyo iska leef leef Xasan laakiin inaad duliyiin tihiin inaad ay tihiin inaad tihiin dad damiir laawayaala diin laawayaala iimaan laawayaala walaaladiin marka la dilayo dusha ka fiirsada walaaladiin marka la xasuuqayo iska fiirsada walaaladiin marka la dhammaynayo fiirsada walaalka waxaa la dhahay haduu gar leeyahay haduu gar daran yahay ba u hiili laakiin maanta inaad walaaladiin fiirsataan in dawladdi ay weerar ba'an ku soo qaaday iyada shaar qabiil wadata caawud waa maxay bal maxaad ii sheegaysaan dawladdi dhammayda Soomaaliya iyada oo shaar qabiil wadata inay weerar ku soo qaaday caawud maxaa caawud ka yaala ilaan hub sharci daraa oo laga soo geliyay Itoobiya hadday dhaceen ilaan wax banaan yaala dawa xalaale sababta aad u aadaysaan maxay tahay kuwa daarood ee tuugta ah baa la hadlaya kuwa daarood ee leefleef iyo kuwaasaa la hadlaya kuwa daarood ee ninka leefleef waa dawlad reeriyadeeda cunaysa awrkii reeriyadeeda cunay dawladda Soomaaliya ma dawlad qabiil ku dhisan oo ummad xasuuqaysaga dawladda Soomaaliya waa maxay sababtay degmada caabud waa qweeraris bal su'aalahaas oo dhan yaa ka jawaabi kara hub sharci daraa oo laga keenay dalka Itoobiya oo ciidamadii nisa ay wadaan hadii ay dadkii deegaanku ay dhaceen ay dadkii deegaanku ka tashadeen waa maxay sababtaas bal ii sheega oo bal sababta ii sheega ilmaada rayaalo sababta ayaa ii sheegi kara nobody can kuwa aan waxaan la hadlayay xildhibaanada tuugta ah ee meelaha jooga ee gudaafada ah ee xasan leefleefaya dee xasan iska leefleefa kolay waa adduunye maalmo dhowna waad arki doontaan dhibaatada iyo realityga nolosha dhabta waad arki doontaane iska leefleefa xasan xasan iska leefleefa oo saa rabtaan u leefleefa oo saad rabtaan u leefleefa laakiin ballantayadu waxa weeye mareexaan oo hub helay waliye bilay inaadan ka adkaanayn ciidamadii saaka la leeyahay waxay weeraray degmadii caabud waaq meydadkoodii baa darafyada magaalada yaalla marka ha karaamo seegin habaar laygu kariwaa qofowna ha karaamo seegin habaar laygu kariwaa mareexaan hub helay inaadan waliye bilay iyo tolay ka adkaan doonin taasuna waa aragtidayda iyo aragtida dadka aqliga u saaxiibka ah ilmaada riyaalo muuqaalkan maanta daaroodnimo ku sheergare soomaalinimo ku sheergare islaamnimo ku sheergare xartinimo ku sheergare kabulalaxnimo ku sheergare reer caabud waaqow muuqaalkaas idinka idinku talagay meel fogaarsiya.